بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وفعل خير إيه مركلة سود. وهذا الصحاب تشرفت قيمها له وحان رجين هيا إن دين نبض قبطان سود. وهذا رمضان مبارك ومارة طبانك يدبان كجرنا هل عبادة يستو إلهي هل بريو قفل أركو حاج عشاء خير إلهي كبري بحي شارنا الله نجح جابو ولا ليال وحيد انك عد سنة يا مركة كوبات انا اتشنا الكاسة سبكرايبك اي سارتان انا اد اي شير ترادان كومن انا اد كاقرتان ماشي يالو كومن اي كوقران تهي ان داد بدنا كومن كميال لغا قرآن اقونين كومن ماشي كوقران تهو قيب تهو ساا وقا عانتا بدح دا حكتا او هوس لكن اه وا كومن اي كوقران تهي كليكسي وي كوصو بحي قرالك هلكا كوقر خير بنا الله إذن سيو لك سار أو سول ككرو جيدا ما ركت هال مرتابو آن مركروا برون مركا تابتنا بلاك أيو نقون هيا ما شاء الله ساسب كرايب كسار أو ماشي بقدود كا أما رايد كا أما عسان كا سيدا ما ركت سو مالدو يوكلا يقانان كالر كا يرو ساسب كرايب يكو قرنطاي أو ما ركت قدودا ورنشي قدودا له تابو مركا تابتيد قنبلال كا قرير أيانا كليكسي إن شاء الله آدي آد بومهات سنتين سوء دوادة مانتا وحان ربعين هنكا هدلو سومالي أيان ربعين الله هدلو مانتا سومالي بان الله هدلو هيا سومالي هل كان وحات اوتشي دان شنتي سومالي أول اللي هي واهل سيدة توحيدكي واهل قرال قيبته وصنا قرال باكو قران وحان هاي وحان هاي هل اياكو قرن وحان هاي هل we are one ايضا انجليش ايضا صومالي ايضا انجليسي هل كاكو قرن سيدا توحيد كينا فرتي اسال لو تاقى تسبيح سدادي اول ليري هل دينتا ايان هل كنا هاي افكا ايان هل كنا هاي و هل وقد ما لينا لبال وقد ملهن موقال كنقوا هل دار حراشادا نضي داقن كنقوا هل داقن كستال الحراشاك ليه ما هاني نالمكا لا يقانو سيدان ايشيان كابا لوكا لأقونين ايانا لوكا لأقونين موقال كنغا محاترا اديقا ساحتا صوماليقا مركا ولا حد سلادا قف صومالي دوكا هوري مادو اهلا قفكو هنقاتكو اركي جرتي مانا عادن اراقبولي قاي وحاوي صومالي دا اسكو اك مركا ولا ليالو هالبان هاي الهي با هالنغر ديقاي محايت هاي مركا عذر كان قبيالد اه او ان لغبك سنينين او مركي لغبك سدو قد لغر دبا la soo qodayo oo ma aragta shidaalka laga dhigtay oo gaar ahaan siyaasiyiintu nooc walba ha ahaadin baarlamaanka u horeeyo wasiir ku xigan madaxdu ku xigto nooc walba odayaal maxay tahay maxay ta qabyaaladan hadba godka laga soo baxayo waxa lagu dagaalamayada ay noqotay marka walaalayaalo waxaan taas oga bixi karnaa in Ilaahay laga baqo oo dadku diinta ay bartaan oo dadka diinta la baro oo qabyaaladina wax xun tahay dadka loo sheego oo dumarka waliba ma aragtay in caruurta ay ku abaabiyaan inaan ilmaha qabyaalad la barin oo qabyaalad ay wax xun tahay ilmahaaga haddii ila 10 oday aad bartid daasid intaas aku filan ma garat dad baahi ku leeyihiin qabyaalada dadan aqooni waa reebaadiyanimo reebaadiya baan ahaado yaa ويل بانارك هاي مان لود لهايا رير مغال كو قبيال دوا يقانان رير باديها ناقونين يا رير باديها واحو البساء اقو عاية سينا هاد دير روحا كنتين قبيال دوا يقانان دي محاما كفالينا محايبا كفالاين رير بادي بلايا قبيال دها قاد دوا تاسا رير مغال كي واتا ايدن قحيداي ماركا ولا ليالو الهي هلا قبقو قبيال دها لسكداي رير هبل رير هبل نينك رير كي ناة انا هوستا سوق شتي دوا تراد دوا عيب كسالين xeerka kale ninka ka dhashana aad ma aragtay aad u haysatid maxaa tiraahday inuu mujrim yahay kaagana xabiib muumin aad ka dhigtid waa qabyaaladay kamid tahay nimanka siyaasiyinta ayagaan iska kaana xiga ayaga ma aragtay marna heshiiye marna dirira xoolaha dadka iyo waxay ku diriraan iyo hantidaas umada ma aragtay hantidooda ayay isku dilayaan dhaxal aabood halkan ma yaalo ma garatay marka waxa weeye ilaahay ka yaaba إلهي كبقى سياسي انتو ورهشية وروحة لعيلة يومركي هشيدو
ayaa hee xoolo biyacbaana lir ceelal iyo markay heshiido ayaa xoolo biyacbaan maxay tamamaayadaas waxa weeye reer miyiga aan xoolaha intan ceelka la geynin waa in dad la sii diro oo raggu ay sii tagaan oo raggaas markay tagaan waa in maaragtay xoolaha ay ka hor maraan waa inay biyihii sii diyaarshaan waa inay darkii sii diyaarshaan waa inay maaragtay alaabtii isku sii wada dubaridaan biyihii oo diyaarsan waa in xoolihii yimaadaan ma garata nin walba marka xoolihiisu kasoo hormaraan marka ragga marka meesha ceelku iskugu yimaadaan mararka gabal way isdiriraan waxay isku diriraan halkan anaa xoolaha dhiganhaya iyo anaa halkan dhiganhaya ma garata saasay isku dilaan iyo waalkii maaragta iyo fuusto ama qabaal saa u taqaanidba waalka xoolaha biyaha lagu siiyo haddii ragga ceelka jooga islaayaanna xoolo biyo ma cabahayaan marka soomaaliya waxay tiri markii ceelal iyo ay maaragta heshiido ayaa xoolo biyo cabaan raggu hadday isdiriraan la rabo xoolaha inay shumaan xoolana biyo ma cabayaan marka siyaasiyiinta adigu haddaa isdirirtaan shacabkiina maaragtay waxa weeye ma nagaanayaan way qaxayaan maxaa tiraahdee shacabkiina waxaa ka dhigateen shidaal ama dhuxul dhuxul raashinka markaad rabtay inaad karsatid waa inaad ama batrool aada u baahataa oo gaas ama koronto ama dhuxul saddexaas waxa lagu shitaa dhuxul qoryo gaas koronto waa afar kolle intaan haddar aan xusuusana afartaas waxyaalo daadan haysanin waxa weeye dab ma shida karaysa marka siyaasiyiinta soomaalida waxa weeye dadkii halka ahaa oo dadkii maarka hal ka mid ahaa ayay waxay rabaan inay marka iyagu isdiriraan garabba u baahan yahay wuxuu u baahan yahay hub wuxuu u baahan yahay ciidan wuxuu u baahan yahay dhaqaalo wuxuu u baahan yahay qolo u nacamlayda haddana miidiyaaba la helaba marka qolo wuxuu rabaa cadaabta la gasha oo la dambowda si uu yiraahdo maaragtay aan shaydaankuna uu dhaho maxaata war keligaa ma tihid waa garabkaaga waa la taagan yahay ayuu dadkii wuxuu ka dhiganahayaa shidaa bahalka iishee qoryo oo dabka ku shito waayo asagu ma dhimanayo haddii dagaal dhaco asagu qaxi ma oo reerkiisii ilmihiisii mar hore u qaxsado meel soo geystay marka wuxuu usoo xirxirtay oo guriga ugu soo guriya noqdeen maxaa tiraahday dalka soomaaliya ugu soo noqdeen dadka dabadaha ka yimid ilmahoodii turki kenya qaahira maxaa tiraahday sacuudi carabiya maxaa tiraahday maraykan yurub meel kasta adduunka maleysiya meel kasta ayay inta geysteen ayay waxay kusoo noqdeen muqdisho maxay ugu soo noqdeen inay ku dibi rootamaan dibida maaragtay dibida waa weyn maaragtay markii ay isdiriraan ama wananka waxa weeye xoolihiioo tegey ayay iyagu maaragtay hirti digdigdigdigta geesaa isa surtaan ayasaaba maantana isku dilaan markaasaa waxaa ka faa'iidaystay libaaxa iyo dhurwaaga ayaa ka daba yimaada meesha iyagoo isku dilaya xitaa subaxdii intay isku bilaabaan ilaa duhurkii ayay saa isku dilaan dibidu markay ismaagaan ya anaa lo-da madax ka noqonaa iyo anaa lo-da anaa madax ka noqonaa intaasay ku diriraan marka waata la yidhi dibi weyn lo-duna maxaa la yidhi maxaa tiraahday awurtu xataa waa lamid waxaa la yidhi dibi awur halkii lo-du biyo kama cabto asna biyo ma cabo lo-duna biyo kama cabto ratigana sidoo kale la yidhahdaaho waxaa la yidhi geelu kamana daaqo asna geed ma daaqa la yidhi rati weyn geeda ma daaqo waa rati markuu qooqan yahay geedaha ma daaqo geeluna kama daaqi karo markuu rati kala arko digdigdigd brbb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 b
waxaad soo xusuusanaysaa madibidiiba ma sawa awrti qoqneed waa awr baad isleeda awr bal u fiirsada adinku awrta fiiriya sida geela maarata u majiiraayaan oo geela maantan untuu ayar ku doobiyo oo maxaad hashoodaysa amadkiisa yeelo wuu qaniinayaa waxa weeye miciyo qataroo balaaya ka dhacda uu leeyahay geela dhan wuu ka baqayaa markaasa geela dhan intuu ka cararo asagoo raba geedihii inuu daaqayo isaga ka cararaya mar allaala markuu rati kale arko wuxuu isleeyahay rati geelaan ama ratigaanu kaala wareegaha isleeyahay qooqan oo kale marmar labadooda jiq intay iskaga noqoto ayaa waxaan ku iri ayaa la iscunayaa haddaad u fiirsatid awrtaaba dhaantay awrtu iyaguo labada geel iskumay diri jirin laakiin marna ayagaa iscuni jiray marna geelay didi jireen oo maaragtay geedaha u diidi jireen xitaa biyaha wuu u diidi jiray ratigu ilaa laga celsho maaragtay xog nimanka uga qabtaan maahane geelu biyaha ma cabi karo marka waxa weeye oon hadalkaas dhan aan ka wadaa
هاداد أفيرست الدبيدة يو أورتا يعني نمانكا الصومالية دا سياسيين تاسي أقول لك مان واسكو كذلك واسكو مد ياه مركا ولا ليالو إلهي دا كعب ستان دا دوينها مركا وحال ربايا شعب كينا يفكران علوم إليهن أو ضيال بإليهن مصير كودي نمانكا سأدبيدة موديد أو المهودي قحصدي أو أيها ربايين يقحيان آيي ما لا تدحد أو قتشران هادنا واحكا لديه مايان war wadanka dadku waa ka dhaxeeya war ilaahay ba wadankan maad waa nagu filan yahay waa naga soo xara awowyaalkana iyo ayeeyooyinkana iyo aabayaalkana ku noolaa jiray waa anagu saaso kale uga tageyna ee taariikh reeba kuwa maanta joogo ku dadkii hore waa ka wax barasho fiican tiin waa laga ilbaxsan yahay media haysatiin oo la in kula talinaya halka ceebtiina kuwii hore san lagu jeed jirana ceebtiina lagu jeeda war ilaahay ka baqa maalinta qiyaamaha idinku marqaati furayna war ilaahay ka baqan imanka siyaasiyinta ahow war kuwa filla Soomaaliya ku jira iyo kuwa banaanka ka jooga war intaba nimanka siyaasiyinta oo Muqdisho joogo waa kuwa shalay isla wada shaqeeyay balax Cali Xasan Qayre iyo farmaajo say isku ahaayeen iyo sidee maanta isku yihiin balfiiri ma haa isku diray shalana Cali Xasan Qayre sad ogeydan uu hadlahay maanta waa kana marka walaalayaal ilaahay ka baqa marka labadooda shalay wada joogeen kuwa kale ay culaadin hayeen ما أنت نميت كلا العلا ميت كون مركز تفيلدا كوتشي رأي العلادين هيا وحوي ورتيجي ما رتي جيله هي استيق كلا أو كوا كلا اسك عرناي مرك إلهي كعب صدا ورودن كوايد كده حيا أو ضل كوايد كده حيا أو ما ركت وايد كفنا وايد كصهرة إيه عدم كتاد كوه الشيدان ودن كهر مركز إن ببالها كقبته اسك داية ما رتينا سحنية بحيدان أو اسك مدبم ميت كلا أو ريبه مدبم ميت كلا وكتش تبشو midba mid ka qof markii la doorto u daaya maxaa tiraa hadayay xitaa hala talinina Soomaali weynta kala hala talide ma garat ilaa oo ila tali adiga kugu yiraado ka gaabsada adinka wadanka ma leedin Soomaan Soomaali qofkan la doorto Soomaan faraha ka qaada si aan adinka leeyna eersaninba ma garateen marka ilaahay inta ka cabsataan wadanku waa naga dhaxay wadanka noo dajiye wadan kale ma leeyin aradadaas yarta oo markii horena gaaladii bargaaladii wadanka naga qaybisay oo qaarna Itoobiya sida qaarna Kenya siday qaarna dhinac u gooydo Djibouti dhinac ka dhigtay labadii kalena saa u kala loonayso ayay u kala dacwoonaa beesha caalamka waxay tiri beesha caalamka waxay tiri beesha caalamka wala shira beesha waa isku soo sawirayaan war beesha caalamka sheegaysan maxay yihiin waa kuwan wada dulgaha guryahooda aan joogno maxaa tirahadayay inta meelahan shaqalaano ka raacday ayay idin soo shaqo tageen ما فهمت بدي صومالي يقولون هايان مركز المعدن يا الذهب ككوتشرا يا الدايمنكا اي بدك على بحين بقص قلب كالورات سدا اي قانان ما قراتين مركز صدح الذي بيرش عالمك مركز هو الدلي انا وحي وبحشين وحي دين بيرش اللي حات كلها وحي برها ما انبا ان وحس مقع الشيطان كاو بحين هاي دكت وقريت هاي مدة لا ضحى سوي ديا والرمضان وحي الابليس هو وين وحرين هو وين وحي الابليس هو وين طلو رمضانك كبعد ديال الصفر محي سمي دولار الى ونغا قبو ابليس وحي حوغه ولا يا اسكيل هورتا وحا ما كفيل القران كالهي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لكن مركاسو شيد سو ايدي سي شيد ما ما انتو سو ايدي شيدينين او اي سن جيرين ما رقتي ما حتر هدايي ان شيطان او سن ما رت مسخدين كغلينو بال رمضان وقبو وبركيسن لوو جيرو ايا بات ساتن وهد ليسيني ولا ليالو الهي كبقا ولا ليالو دلكو وانو غفلانيا waa naga soo hara gaalada suxunkaad u kala dacwoonaysana wada bidaarta weyna wada dhalada cadna waxmo gaalka waa dadkii dalka soo gumaysan jiray waa maarta dhaqaalaha waxay leeyihiin dhaqaalo war dhaqaalaha anaga dhaqaale in la taagan anaga dhaqaale idin siinayna ninkii si wanaagsan wadanka uu maamulahay akoon ha u furo ummada anaga sida ciidanka lacagtiisa anaga saa u dhigayna ma garateen laakiin adigu heshiiya war adinku heshiiya war xitaa nin iyo naag isdirra nimankan maba heshiisii karaan xitaa wax kale iska daayo war adinku dhexdiina heshiiya yaa ilaahay waxaan ka baryayaa dad siyaasiyiinta da isdiriraan qayb saddexaad oo ay dhageysanayaan sida culimada iyo odayaasha waxa la rabaa dad aysan tuhmaynin inay ku soo baxaan oo ay dhahaan ilaahay ka baqa wadankan adinku ma leedina Soomaali baa iska leh ku heshiiya si wanaagsan u maamula oo wadanka horumar gaarsiiyo gaaladan hanaga siinina badinadi waa la gurtay dhulki waa la gurtay maxaa tiraahday
dadkii geedaha hoostooda iyo bacaha hoostooda ku baabeen dhibaata dadka iska haysata. Goorma waxaan laga baxayaa walaalayaalow? Ilaahay qalbiga maarta Soomaali, ilaahay qulubtooda isku soo dumo. Aan u ducayno ilaahu heshiisii, ilaahu heshiis khayr qaba, ilaahu sharta naga dhex saar, ilaahu siyaasiyiinta heshiisii Soomaaliyeed. Markay heshiiyaan Soomaali way heshiinaysaay. Ilaahayow wixii shar ummadda isku dhex jira ilaahu ka saar, kii lagu u laabantaan ilaahu shartiisa naga qabo. Aad iyo aad ba u mahadsantiin walaalayaalow gaarsiiya siyaasiyiinta, jazaakallaahu khayr. Wadanka ha loo duceeyo maalmihii ugu fadliga badnaa lagu jiraa. Ilaahay wixii khayr ahna waafajiyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.